السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كل انتو ناس نكون سوى دواد برنامج كأنه بوكس بس كأما دب عنك قادة لنقنع السيقى فلان تأسى ميان غار أهم في لمدة هوليوود كي يسو كل كونفور هندية هي أخبارات كدب عن في لمدة بوليوود كي دوالنا داون دونو فضلا داود هدي أتي صاحب نو عصب جنال كان زكي ميدي سبسكرايب نصار وحانا كيري دون تاشيكو ينكو ودن بأرمها فنك اي قصيان بوليوود كي كونفور هندية اي سو كل هوليوود كي صاحب بادك النو حيران دب عن مقال كنوشير غريا وحمر كواد كبلا ودن كاسي هوليوود كينا فيرنا ويك اند كان كسو غدمني جمعة السبت احد افلان تغنى عسي كل دوان اسميان وحانا كارنت كواد كجرا فيلم كان لو مغعاد سويسايد سكواد او سو خري 3 سنه معلومات ugu dambeysay 26 milyan iyo bar dollar ka mareekanka waa ganacsi niyad jabalaran ka muuqdo maadaama kan film weyn u yahay sidoo kale qaybti si kuwa Suicide Squad oo la daawado sanadii 2016 dabcan weekend ee Squad oo keenay 133.7 milyan dollar ka mareekanka saadarta film kan cusub The Suicide Squad gabi ahaan buu burburay waxayna ka dhigantay qasaare lixaad leh kala kulmi doonto shirkadda Warner Bros maadaama film kan uu xambaarsan yahay miisaaniyad gaaraysa 185 milyan oo dollar ka mareekanka فيلم كده سوسال سكواد إنك استوى شيء كده سال أماني حدنا دا وضياش بدن كده كباقصدين تاسانا كانت فيلم كان جنعس الليت إنه سمايو أو اللي حلباتن دبيع 20 مليون دولار كمريك وكسو حريو لنكاسي وقويق أمريكي وليو فيلم كان حلقة دا وضي أفر كون أو تياتر وحينا كده جانتي هالكي إسكرين وكسو حري اللي حكون لح بقول لباتن إيكو دولار كمريك إنكا إن عكل فيلم كان سوق العالم كان وحو كسو حري أفرتن شان دبيع 2 مليون دولار كمريك إنكا ودرت جود نوحو كانت 7.2 مليون ولا عقاب سوين كما وقت ما دا مركو لسا دالنا فيلم كده سوسال سكواد إن ويك إنديك سكواد بقول مليون أو دولار كمريك إنكا وقتل لاب الدونو فيلم كان عقبات دكالي قبستان وحيته بارت هيد بي او مكس ايا اونلاين اهن لوغة داوانا مركب فيلم كان وحا موقت فلوب انو نقضي تياد تردن قبي اهم بوكوفة شلمي ina akale kaalinta labaad waxa ku jira filmka The Jungle Cruise oo hoggaamiye ay keen Dwayne Johnson aka The Rock iyo Emily Blunt asagana wuxuu sameeyay tabadkiisa labaad konton iyo 500kii hoos u dhacay wuxuuna keenay 15.7 milyan dollar ka mareekanka waxaan ka hadleynaa ganacsigiisa gudaha mareekanka filmkan asagana flop u noqday wadarta guudna haata muddo 10 maalmood gudaha mareekanka wuxuu ka soo xareey 16.3 milyan dollar ka mareekanka mashruucaana daawadaash ka mid ah suuqyada caalamka wuxuu ka soo xareey konton 16.5 milyan dollar ka mareekanka wadarta guud markii isku dara dibad iyo dalna wuxuu maray ku dhawaad بقول لباتن إلى هو مليون دولار كمريكان كا فيلم كان داوداش كما دوالت ديسني إسكال هذا هاني وحو النقود أسيقنا مشروع بربوري ما دائما دمعا لو بقول مليون أو دولار كمريكان كا لو قرش كري جنكل كروس إن عاكالا كالين سدحا دوحا كجير فيلم كا عبسيد بدن أولدي أو غناع سوناك سنسمينا سدو كالتان وحا أصو رقشي إنو صوحري أفر دبيع هل مليون دولار كمريكان كا دبات كي سدحا فيلم كان هاتن غناع سيجي سوحو مريا قدها مريكان كا صدن سديد مليون إي بر دولار كمريكان كا سدو كالنا دافع عالم كحوك سوحري لباتن إلي حدبيع تدو مليون دولار كمريكان ka mashruuca miisaaniyad haddana lagu sameeyo wuxuu noqday film guuleysto heed ah maadaama haatan wadarta guud uu maray dibad iyo dal 16 milyan oo dollar ka mareekanka ina akala afraad waxa ku jira filmka dabca Marvel iska leedahay Black Widow oo asigana 4 milyan dollar ka mareekanka soo xaray week endigan waana tadabaadkiisa sanad tiyaatarada uu saaran yahay filmkan dabca Scarlett Johansson hoggaamiye ka tahay haatan si rasmi ah uu noqday filmka lacagaha ugu badan soo xareeyay ee gudaha mareekanka laga daawado maadaama uu maray 174.4 milyan dollar ka mareekanka wuxuuna ka tilmaamay F9 ama Fast and Furious 9 sadarte marka sida la saadan lahayd Black Widow 175 milyan oo ka tilmaamay doona ganacsigiisa gudaha mareekanka ilaa 180 milyan gaar ahaan sida muuqato filmkan international market ka masuuqada caalamka wuxuu ka soo xariyay 185.4 milyan dollar ka mareekanka qodarta guudna haatan wuxuu maraya 306 milyan dollar ka mareekanka markii la isku daro dibad iyo dal kani wuxuu noqday blockbuster maadaama 200 milyan oo dollar ka mareekanka lagu qarash gareeyay daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii kaalin sanad waxa ku jira filmka lagu magacaabo Stillwater oo hoggaamiye u ka xidiga caanka Matt Damon waa uu soo raagashay tadabaadkiisa labaad inuu soo xareeyo ku dhawaa 3 milyan dollar ka mareekanka wadarta guudna haatan gudaha mareekanka wuxuu ka soo xareeyay 10 milyan ilaa iminkan lagama daawan suuqada caalamka fariintiisana waa la amaana waana qasab Stillwater markii daafaca caalamka laga daawado in ganacsigiisa uu si karar qaadan doono bal markaana u soo laabano gudaha dabcan Hindiya ciwaanada waxaa qaadanaya filmka lagu magacaabo SR Kalyana Mandaban oo dabcan weekendigiisa ku hadla xaqiijiyay inuu yahay film guuleystay kani waa film talugu ee daawadayaash qiimaha badan fariintiisana aad iyo aad dabcan looga helay sidoo kale tan waxaa muuqata mashruucan inuu heed dhamaystir noqon doon laga bilaabo maanta isniin ganacsigu u sameyn doona maalmaha shaqada ah mashruucan daawadayaash qiimaha badan weekendigiisa waa sida haatan u diiwaan gashan wuxuu soo xareeyay dabcan 7 crore ka badan soo xareeyay markii isku daro ganacsigiisa dibad iyo dal waxa loo yaqaano World
Edward Gross sida haatan shabakadaha officialka u soo daabacayaan filimkan waxaan ka soo xigan karnaa dhulweynaha Telugu inuu ka soo xareeyay 6.64 crore ka soo xareeyay sidoo kale gobolka Karnataka Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 14 lag suuqada caalamka wuxuu ka soo xareeyay 17 lag qodarta guud wuxuu soo xareeyay 7.28 crore sidoo kale saami ahaan waxaa laga filimkan 4.37 crore markii horena qoliyaha ajirada qaybaan waxay ku iibsadeen 4.15 crore sidaa darteed markaa filimka SR Kalyana Mandaban sidaan ku guuleystay waana hubanti inuu hit dhamaystiran noqon doono oo macaash u bilaaban doono tiimka filimkan iskale marka hambali aan dhahno aktarka lagu magacaa Kiran Bravam iyo xidigta lagu magacaa Biryanka Jawalkar oo filimka dabcan guul gaaray hitna noqdo waana filimkii ugu horeeyay oo gudaha Hindi guul ka gaaray tan iyo markii laga soo laabtay mawjada labaad ee COVID-19 dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah xidiga la wada jecel yahay Gobi Janda asna wuxuu ku dhawaaqay filimkii Sitimaar intii hantara la saar doono 10 bil September ee nagu soo foolay Gobi Janda wuxuu iska diiday dalabaad kala duwan oo soo gaaro ku aadan filimkiisa inuu iibsado si dabcan OTT looga daawado ama internetka looga daawado laakiin xidigan caanka hadda wuxuu leeyahay filimkeega Sitimaar isku diyaariyay daawashadiisa 10 bil September ayaa la daawan doonaa ama hal bil kadib filimkan Tamanna Bhatia kula jirta xidigta caanka ah sidoo kale Gobi Janda wuxuu ku matalaa macalin ciyaarta hokiga hoggaamiye dhalinyaro kala duwan sidoo kale tan dabcan doorkiisa wuxuu isugu jiraa marna xumaan marna samaan isugu jiraa filimkan markii hore qorshaha wuxuu ahaa in la daawado 2 bishii Abriil ee sanadkan kasoo gudubnay waa suurtagali waasay hadda xaalada caadi ku soo laabanay dhulweynaha Telugu aflaanta wala saaraya saa darteed marka hal bil kadib hadduu alla idmo aan isku diyaarino ama meel ku qorta filimka Sitimaar oo si rasmi shaac loo qaaday in tiyaatarka la saari doono 10 bisha September dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka arrimaha ku safiska qusayaan superstar Fijay Thalabati Fijay uu soo hadlay maadaama dabcan todobaadkii hore iyo todobaadkanba festada Sankaranti la isku heystay oo ku beegan dabcan todobaadka 2 Janaayo 2022 la isku biro tumanayo meesha baabuuso wata sarkaari Vari Bata Barabas wuxuu la imaanaa filimkii Radesham Bowen Kalyani soo kalana Dugubati iskaashanayaan ayagana filna dabcan diyaar u ah saa darteed Fijay asna fariin uu soo diray wuxuuna sheegay festada inuusan ka maqneyn festada Sankaranti hadii ay talo u yaqaan reer Tamil wuxuu yaqaanay Bongal saadarta wuxuu xaqiijiyay filimkiisa weyn ee la wada sugaa Bisti oo haatan shaqadiisa ka socota magaalada Jinaay daawadayaasha qiimaha badan in mashruucaan dabcan la daawan doono hubanti ahaan festada Bongal oo ku beegan bartamaha Janaayo 2022 Fijay iyo tiimkiisa daawadayaasha qiimaha badan hadda waxay u duulayaan dhankaas Raashiya si ay dabcan duubista filimkan u anbaqaadaan maadaama hore jadwal muhiim ah 14 cisha loogu soo duubay Georgia Jinaay ayaa dabcan haatan inta badan lagu duubay kadibna Raashiya la aadaa tiimka filimkan oo daawadayaasha qiimaha waxay doonayaan hubanti ahaan mashruucan inuu noqdo mid caalami ah maadaama Fijay uu ku matalayo international don ama dabcan tuug caalami ah filimkan waxaa directorka mas'uulka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar halka atrisha koowaad ay ka tahay xidigta caanka la wada jecel yahay Bujahed markii Fijay uu soo hadlay dagaalka annaga kama maqnay u dhaafestada Bongal diyaaran ahay oo dhulweynaha Tamil Nadu lagu qabsan doono sidoo kale tan festada Sankaranti isla waqtigaas reer Telugu ne Fijay filimkiisa Bisti waa qasab in afta lugu lagu daawado maadaama shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay weena andar abradesh nizam u dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan soo qaadana today in history maanta kala taariikhaan filimada kala duwan soo baxay waxaa ugu caansan filimkii Mutsi Dosti Karogiya dabcan sajaalkii 3 geesoodka ahay Hrithik Roshan Rani Mukherjee Kareena Kapoor isku helen filimkan inkastoo fariintiisii la amaanadana wuxuu noqday flop mashruuc guul daraystay wuxuuna soo baxay 9 Agoosto sanadii 2002 wuxuuna soo xareeyay 12.94 crore ayadoo lagu qarash galay 12 crore sababtoo flop u noqday xitaa filimkan qoliyaha ajirada qaybna waxay ku iibsadeen 7 crore bar waxay dib kaga helen 6.73 crore filimkan Kunal Kohli ee directorka ahay Yash Jabrihi Geerido wuxuu ka ahaa producer waxaana tigidu goosteen 6,281,000 qofood lacagtii 12.94 crore uu keenay Mutse Dosti Karoge mudahaatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 6.3 crore dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Khamoshi oo Salman Khan Nana Batekar iyo Manisha Karole wada mataleen sidoo kale fariintiisa waaqiciga ahayd filimkan biladaha kala duwan lagu qaatay asna flop noqday wuxuuna soo baxay 9 Agoosto sanadii 1996 wuxuuna soo xareeyay 6.89 crore ayadoo lagu qarash galay 6 crore sababta ugu guul daraystay waxay tahay filimkan qoliyaha ajirada qaybaan waxay ku iibsadeen 4 crore ibar waxay dib kaga heleen 3 crore ibar filimkan waa midkii ugu horeeyay directorka caanka lagu magacaabo Sanjay Leela Bansali uu agaasimay filimkan waxaa tigidu goosteen 6,276,000 qofood lacagtii 6.89 crore uu keenay filimka Khamoshi mudahaatan laga joogay 20 sano kadib waxay u dhigmataa 6.3 crore dhinaca kale Khamoshi waxay isku dhaceen filimkii Jacaylka ahay oo ay dabcan ku xifaa
فالتمين سيف على قناة وينكل كنا مركز دمان إسجعلانين ومشروع على مقعاو دلتر الديوانة وهيسا كلاسيك لها سو كلنا وكجري شاترون كهان سينها يي دليب تهليل كجرين فيلم كان لارونس دسوسا وكاها داركتر سودو كلا بهلاج نهلاني كاها بروديوزر أسنا وحونا نقطة فلوب وحونا صوب بحي سغال كي أغو السنة دي كون سغال بقو سغاش اللحدي وحونا صوب حري سدح دبيعي كنت نسديد كرار أيضو اللو قرش غري سدح كرار فيلم كان قليا عجر ذا قيبان وحي كهلان هال دبيعي اللحدي نتدب كرار مار كرار وحي كو يبسدن كل دواد لبا كرار كو يبسدن وحانا تيجد وغوستين دلت الديوانة سدح مليون سغال بقو اللاتي لحكو نوقفوت فيلم كان فرين تيس آد كان لو أمان هي سيسا كلاسيكا لكن اسكو دعي أولا قل قاموش أوجد أيو فلوب النقضي لعقتي سدح كرار بر وسو حري مدهاتن لقل جوشين لا تنسى نكدبنه وحي أولي متها كل دواد أفرتن كرار ودن بينتي ما انتقلوا حصبح فيلم كي جبريات جودي وهو جاميال كاهين سدار تمال هوتر إبرونيتي جبر وحونا صبح سجال كي أغسطو سنة دي لبكم توني سجال فيلم كان أسنو وحو نقض فلاب أمو قول درستو وحونا سو حري لحي تمان كرار أيضا لو قرش غري صدن إسجال كرار سدو كلا تاني سامي أهو حلقه لي تدب كرار إبر مشروع عن داو داشق مدو حبر ريوزر كأيد اكتا كبور هل كدب عن برشان تي سينجا وكاها داركتر وحانا تيجي دو غوستين هل مليون بقول لحي نسجد كنو قفض مركسي أدرتيد لبسنا كسورت فيلم كي جبريات جودي أسنا فلاو نقض مرك ما أنت أفر فيلم وعانا صبحين أو لو داون كرو أو معقول إيه لكن لما أنتوا دجن عسان ويقول درستين وأنا فلوب جودة هانا برنامج كاني أبو كسب بس كم جن عسق أفلان تك جهل ليني أنت أصلا قصة اللي أنا فلان داود هدي أتي صاحب نقول عصب دينال كان سبسكرايب سار لايك يشاري كومنت كومرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.